aruu fira qaawan oo laamiga ku ordaayo oo saddex nin u lira dhacayso oo haddii ciyaartan laga badiyo. Qays Soomaa ninka imaade wallaahi oo billaahi oo tolaahi ma laga badinayo, wallaahi oo billaahi oo tolaahi soo dhaar maaha ninkaasoo Qays maaha. ilaahayga aniga ismayaan ku dhaartay kalsooniyan ku dhaartay ma laga badinayo. ciyaar oo ninkaas intuu joogo ma laga badinayo walaal. Qays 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 saaxiib, waa isharafta saaxiib, ma fahanta? Waa isharaf Qays. haye Qays is a brother. ma garad ana been ma kuu sheegayay DJ Baranbaro hal mar uu khatar yahay? waa mar aniga Qays iyo rakar ay ana kabtaan meeshay ka dhigaan anigu meedo ii imaana DJ Baranbaro showista waay markaasuu kale mooto intiyaaroo soo diraa DJ Baranbaro alle oo baxa DJ Baranbaro wallaahi wax tus ninkan wax tus shaqti kama cuna Qaysow abu sug DJ Baranbaro sug abu sug waa ku baraya Qaysow abu Qaysow sug ka tagid abu labaatan kaas ugu tagid oo abu sug Qaysow ku baraya hay DJ Baranbaro ilaa iyo 10 sekin ugu dambeeyo wax la sameeyay wax sameeyay Qaysow abu waxba sameeyay ciyaarta sug inta u gaadi 20 maho ilaa ay waxa sugeyna. Okay, DJ Barbaro. DJ Barbaro mu joge. Don't worry. Dib malaha. Way dhax. Ani waxa ku jiga. Ani over the zero jira been ma aqaan. DJ Barbaro wa dhax. DJ Baranbaro saaxiib macaan aniga waa ku qalda biir adi DJ Libaax ma dhahdi may DJ Dooli Baranbaro waxa ma jiraad di kuubida ku cisho walaa qees ii buru garaaya qees la jawa wallaahi biir qees la jawa hadduu kaasoo horjeedo lahaa abaar waaya صاحب انا واسانا فرح سنادي انا دي جي برمبريك او شنطه كن ايجارسي هاي والله بالله او طلعت قيس دوك اسوي دي وهبار هدو كل شيء ردي ورايس واو دي جي برمبرا ابو قيس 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 ابو قيس وكبريا وحبها سبين اوكي دي جي برمبرو عيارتان وحا لو سيي 2 دقيقه Qaysow labada daqiiqo ugu dambeeyay bas ciyaar DJ Baranbaro okay Qays waa ku bariya waxba taaban DJ Baranbaro come on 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 DJ Baranbaro DJ Baranbaro DJ Baranbaro taahib ninka raga warjoo dhuusa waxaan xal la waxa dhuusa ciyaar ku dhaqay Qays waa ku bariya wax sabeen labada daqiiqo ugu dambeeyay bas ciyaar hata halka daqiiqo ugu dambeeyay wallahi waa ku kala soora because saaxiib waa ku aqaan adi su DJ Baranbaro ciyaar can you play DJ Baranbaro what's wrong with you my brother DJ Baranbaro you have a time man don't worry keep going saaxiib macaan ana shan come on DJ Baranbaro okay DJ Baranbaro 15 tak yeah mahraad 15 tagana DJ Baranbaro 15 u tagu way wa ka saa qays wa jawaabi ayee wadi jeyo nin kamel iska saar ana dig xanuuno ya wala dig xanuuno sas wa dig awa hadaada game kan ka degin shaadi wax boqol inaad kaaga badiyo ever boqol yebe wixii ilmi Soomaali joogay isku soo jiray camal war waxaa doontii sameeya saaxiib aniga dadkayga waa ku qanacsana DJ Baranbaro guys brada normal ruux yar last game record igu dhig bas waa iska saaca digsiga saara tani Baranbaro la xiri saaxiib maaha horta ho DJ Baranbaro aniga waa isna qaanaa